warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan sababta ka dambeysay in qaadkii ka yimid dalalka kenya iyo etoobiya lagu xayiro gudaha garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho qaadkii ka yimid kenya iyo ethoobiya weli waxa uu ku xayiran yahay gudaha garoonka diyaaradaha muqdisho kadib markii leysku afgaran waayey canshuurta laga qaado ganacsatada qaadka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa shabeelle t v u xaqiijiyey in dhammaan qaadkii yimid muqdisho la iskugu geeyey bahaar ku yaala gudaha garoonka adan cadde isla markaana la hor istaagay inuu u gudbo suuqyada magaalada muqdisho waxaa sidoo kale ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda dowladda soomaaliya ay ucuntami weyday in qaadka laga qaado canshuur aan badnayn balse ganacsatada iyo shacabku ay isku afgaran waayeen dhinaca kale waxaa jira in dowladda kenya ay xayiraad dhanka socdaalka a saartay muwaadiniinta soomaaliyeed kuwaasoo weli dhibana u ah dowladda kenya labadii bilowd ee lasoo dhaafay muwaadiniinta soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan kenya ayaa la kulmaya caqabada aada u weyn oo ku aadan helidda dalkugalka kenya caadiyan inta badan dadka soomaaliyeed waxa ay maraan hay-adda socdaalka ee fadhigeedu yahay magaalada muqdisho Ma maadaama dadka sitaa baasaboorka soomaaliga aan loo ogoleen inay isticmaalaan habka cusiga fiisaha internetka ka hor inta aan xayiraadaha lagu soo rogin muwaadiniinta soomaaliyeed tirada maalmaha qaadashada fiisaha kinya waxay ahayd shan ilaa toddoba maalmood si kastaba ha haatee hadda waxay qaadanaysaa ilaa laba bil iyo ka badan sida uu shabeelle u sheegay muwaadin soomaaliyeed muwaadinkan soomaaliyeed oo diiday inaan magaciisa adeegsano ayaa telefishinka shabeelle u sheegay in uu ballan ku lahaa safaaradda switzerland ee magaalada nairobi wuxuu damacsanaa inuu helo fiisaha gelitaanka switzerland maadaama switzerland aysan qunsuliyad ku lahayn soomaaliya wuxuu si cad isti so u isticmaali jiray hay-adda socdaalka si uu mar hore u helo fiisaha kinya waxaana loo sheegay inuu sugo markasta isagoo sheegay in ku dhowaad bil iyo bar ay kasoo wareegtay maalinkii uu codsaday ilaa haddana uusan helin wuxuu intaa ku daray in dhibka uusan isaga ku koobnayn balse ay jiraan dad badan oo fiisaha kinya dhib u mara kuwaas oo ilaa hadda dhibannow ah dowladda kinya dhibaatada fiisaha ma ahan mid saamaysa muwaadiniinta caadiga ah balse sidoo kale waxay saameysaa mas-uuliyiinta dowladda ee u baahan in ay kinya u aadaan siminaaro aqoon iswadaarsi iyo kuwo u aada howlo kale dhammaan dadkaasi qaarkood waxay la kulmaan dhib ay ka maraan hiritaanka fiisaha dalkugalka kinya xataa waxaa xaalado aada u adag wajahaa dadka xaalada caafimaad u aadaya dalka hindiya maadaama kinya loosii maro muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa ah kuwa keliya ee bixiyaa lacagaha ugu badan si ay u helaan fiisaha ka hor inta aysan bilaaban caqabadaha hareeyey fiisaha muwaadiniinta soomaaliyeed waxay bixin jireen lacagdhan laba boqol iyo lixdan si ay fiisaha ku helaan muddo toddobaad ah gudihiis laakiin hadda waxay lacagtaasi gaartay shan boqol oo dollar waxaana laga cabsi qabaa inay intaa ka badato haddii aan waxba laga qaban tan iyo markii la doortay william ruutu madaxweynaha dalka kinya waxaa isbeddel uu ku yimid heshiisyadii uu madaxweyne xasan sheikh maxmuud losoo saxiixday madaxweynihii hore ee kinya huru kinyata يدو حسود مدان تاي إن حيراد دا لغو سورغ يقاد كين يحل أي ونو قنكرتو إن ميشا أي كباحدو عقبادها دان كفيسها أي موادنين تسو مارياد كايستا قودها دال خضر عبد الرحيم إبراهيم شبل تي في مغدشو مرات المنتخب الإسباني الكامب بليند على الثاني على طريقة فان باستان هذه جول هذه اختيرة هذه جول دي جول halkani waa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya aa lalaaga uradaekala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha lee shirkadda sumtel أدى استعمالي يا إبر لبا صمت العالمي